you a genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide. Mudaharaadkan oo looga soo horjeeday dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa lagu qabtay albaabka hore ee safaaradda dowladda Kenya ay ku leedahay magaalada London. Dadka ka soo qayb galay mudaharaadkan ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn uga xun yihiin dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada Kenya oo xilligan ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana ay ku baaqeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay dalka ka saarto ciidamada Kenya. Aadan Cabdullaahi, waxaan ku hadlahayaa magaca qabanqaabada ama qabanqaabayaasha mudaharaadkan iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa Kenya 11 sano ay weeshaan duqeynaysay ciidamada AMISOM oo ay lacagta ku qaataan inaad ciidamada Kenya dalka ka saartaan meel walba iyo geed walba aad la fuushaan. Insha allah mudaharaad ku joogsan maayo socodka xiga xaafiiska UN-ka iyo xaafiiska EU-da London baan ku mudaharaadaynaa, oo ay tahay iyagaa dacmiya barakicinta, caburinta, maxay ahay taxadgudubka siyaasad ahaan iyo waxaweeye iyo military ahaanba. Waxa weeye waanu ka soo horjeednaa waxa weeye carruurta yaryar ee Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed maalin walba ku xasuuqayso xoolaha Soomaaliyeed nool iyo moodba oo ay maalin walba burburinayso oo diyaarada la soo galayso. Waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay jaaliyadda reer UK. waxa weeye Kenya waxaan leeyahay Soomaaliya waxaad la leedahay 700 oo kilomitir oo xuduuda. Dadkan aad duqeynaysa kala bar in ka badan ayagaa degan xuduudda aad la leedahay Soomaaliya. Haddaad guri dumiso, ilmo yarna disho, hooyana disho, ogow Kenya waxa weeye guri Kenya ahaa dumaayo, ilmo Kenya ahaa dhimanaayo, hooyo Kenya ahaa dhimanayso. Kabiiran, magacayga waxaa la yiraahdaa Malaaq Maxamed Cabdullaahi, Malaaq Cabdiyow, Malaaq Taliyow, malaaqal digil imirfle ee UK aan ahay. Salaan ku baad geeg banaan baxa mahanka qayb galnay in caalamka iyo shacabweynaha reer Kenyaba tusiino Uhuru Kenyatta dulmiga ummadda Soomaaliyeed usug hayo. Yaan ka tala galnay, yaan kooyni waylanaa Uhuru Kenyatta iyo xukuumaddiisii waylanaa. Marka horaab unu misiin werdhan xoogaa ku kooyteen, awooda ku kooyteen, walaa inuu siin ka fadaan ka baha waayteen way siin ku codsadaane inay dalkaana ka bataan. Ka xunahay arrintaas, waanu ka soo horjeednaa. Waxaan u dirayaa dowladda iyadana waxaan u dirayaa wax kasta ha ku qaadato, meel kasta ha u soo maraan, ciidamada Kenya siday uga bixi lahaayeen oo ugu dhaqsiyaha badan inay ku dadaalaan ayaanu leenahay. Anigoo ah Sudaan Mursa Salaad Muuse, waxaan ka soo qayb galay maanta mudaharaadka lagaga soo horjeedo dhibaatada Kenya ay ka wado Soomaaliya. Waxaan nahay waxgaradkii dalka iyo dibadda labadaba. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada ay wado Kenya, dadka ay leynayso iyo xoolaha ay leynayso oo xasuuqayso, iyadoo haddana sheeganaysa inay ka mid tahay nabad ilaaliyaal ayay dhibaato ku haysaa ummadda Soomaaliyeed. waxaanu u sheegaynaa caalamka iyo Soomaalidaba, caalamka waxaanu u sheegaynaa inaanay suurtagal ahayn dal dowlad ciidamo ka joogaan oo haddana dadkii xasuuqaysa in la yiraahdo nabad ilaalin bay u joogaan. Waxaan ka imid muxuu ahaa Bargaham, waxaan u imid muxuu ahaa inaan maanta ka qayb qaato mudaharaadka safaaradda Kenya. Kenya dadkayaga ay xasuuqayso dhaqaale iyo nafba ay ku xasuuqayso gobolka Gedo, iyadoo aan gobolka Gedo u dan lahayn Soomaaliya oo dhan u dan leh. Isugu imaanay halka waxaa isugu imaanay maanta inaan ka banaanbaxno dhibaatooyinkii ay nagu haysay dowladda waddanka Kenya oo maalin kasta ku xasuuqaysay carruurteenni iyo maaragtay maatadeenni oo waddankeena ay kusoo duulaysay, iyadoo nooga faa'iidaysanaysa kala daadadna sidada aan kala daadanay iyo annaga maaragtay dhibaatada soo marnay annagii ciidamo diyaar noo ahayn oo dowladdeena dibdhac ku imaaday naba aha weysan jirin. Haddana waxaan rajaynayaa insha allahu inaad maaragtay Soomaaliya isku tashato maaragtay markastana. Dad waxaan nahay isjecel geesiya hal maaragtay isku raaca
maarta hadii dib kale imaado insha Allah taala halka waxaan u joognaa waa banaanbixi banaanbax kale waa la sameyn doonaa Soomaaliya ka soo wada qabdal haddana Soomaaliya dhan waa buuxda maasha Allah meel ka sees kaga imaadeen marka insha Allah taala Soomaaliya hal meel iskala soo jeesta hal meel iskala soo jeesta dhaxdiina waxba wa arkina dhaxdiina dhibaato ma taalo dhaxdiina dhibaato hal dhigina adduunweynaha la qabsada oo Ilaahay ka cabsada dhaxdiina inta isku jeesan lahaydeen waxaan ka baryayaa inaad maarta dawlad xoog badan oo dad shacab oo xoog badan oo dad niyad fiican Soomaali way ogahay dad fiican yihiin waan ogahay oo wallahi oo billahi waa ku dhaaraya Soomaali wadan ka fiican ma jiro dad ka qalo fiican ma jirto maanta guriga Soomaaliga intaan galo ayaan iskaga weysaysanaya oo cuntada cunaya oo jikada aadaya oo wallahi oo billahi Soomaali qof ka fiican uusan jirin waa ku dhaartay maanta wallahi ma dhaaran maanta waxaan ku dhaaranaya Soomaali dad ka fiican uusan jirin Soomaaliyay aan meel iskaga soo jeesano wadankeena horumarkiina aan gaarsino waa ina salaam walaalya gobolka gedo 10 sanana ay ku wado ay ku leysa caruurta haweenka iyo odayada iyo xoolahi waa ka soo horjeednaa xuduudaha waxay kala tagaan dhalinyarada aqoon yahaninta ah waa la afduubaa oo labada soo celiya waa la laaya waxay sameeyaan mataqaanaa diyaaradaha dagaalka kuwii ugu dambeeyey ee dad masaakiin oo shacab ah fullayaan 2 iyo 3 ma ahan ceel cadda u dambeysay ee Kenya ay ku wado weerarada waxnimada ah ee bahalnimada ah ee terrorismka ah Soomaali oo dhan bay u taalla maaha gobolka Gedo maaha Jubbaland waa dalkaagi waa diintaadi waa dignitigaagi qof kasta oo Soomaaliyo haddaad dibad joogto iyo haddaad gudaha joogtaba waxaa laga rabaa cadawgaaga koobaad waa kay Soomaali oo aan hayb ay bahay Soomaalidi UK naati kanta waxa halkan maanta u joognaa nahuri inuu dalkayaga ka baxay Soomaaliyeen meel kasta ay joogto inay ka dhidhiyaan dhibaatada ay ku haysa Kenya ummada shacabka ah iyo dumarka iyo ciyaalada iyo dhaqaalaha iyo burburka iyo baabaa inay ka kacaan oo ka dhidhiyaan ayaanu ayagana u sheegaynaa kan ay soo qaban qaadiyeen qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Salaad Kalsan TV London